ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamadu howlgalku ku gaareen waxaa ka mid ah deegaano hor leh oo lagu kala magacaabo Daanyeeray, Busra Sheekh iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Birta Dheer oo gabi ahaantood hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ee hoggaaminaya howlgalkan waxa ay sheegeen in ay deegaanadaasi iyo kuwo kale oo dhowr ahba ay doonayaan inay sidaasi oo kale gacanta ugu dhigaan si ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle oo isgarabsanaya oo weliba garab ka helaya kuwa midowda Afrika ee AMISOM ay u sugaan amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada dhowrka ah ee dowlad goboleedkan Hirshabeelle howlgallada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay ku xaqiijinayaan amniga guud ee maamulkan maadaama Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne lagu wado inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka xooga dalka ee howlgalkan hoggaaminaya waxa ay sheegeen in aysan iyagu marnaba ka caajisi doonin inay sii wadaan, waxaana taliyaha guutada afraad ee ciidanka xooga dalka iyo taliya ku-xigeenka qaybta 22-aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka qayb ka ahaa ay sheegeen in ka saraakiil ahaan ay diyaar u yihiin haddii ay garab ka helaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa midowda Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay sii wadi doonaan. Shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay la wareegeen ciidamada ayaa la sheegay inay iyagu sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada iyo garabsiinta ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, halka saraakiishana ay sidaasi oo kale ka dalbadeen in laga garabsiiyo howlgallada kala duwan ay wadaan. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.